faransiiska ayaa sheegay inuu adkayn doono xayaraadaha saaran dadka safarka ah ee ka imanaya e ye boqortooyada ingiriiska maadaama caabuqyada la xidhiidha nooca cusub ee xanuunka coronavirus ee omicron coronavirus uu ku soo badanayo waddanka britain tarakoobkii ugu dembeeyey ayaa muujinaya in covid sagaal iyo toban nooca cusub ee boqortooyada waddanka ingiriisku ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey tan iyo markii la helay tallaabadani uu faransiisku qaaday ayaa imanaysa kadib markii kuuriyada koonfureed ay ku dhawaaqday inay yana dib u soo celinayso xeerarka adag ee ku saabsan kalafogaynta bulshada muddo lix toddobaad uun ah kadib markii la fududeeyey iyadoo kiisaska cusub ee xanuunkanina ay sii kordhayaan omicron ayaa ilaa hadda laga helay ugu yaraan toddoba iyo toddobaatan waddan oo adduunka ku yaalla sida ay sheegtay ururka caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo w h o waxaana qaar badan oo ka mid i ay soo rogeen xanibaado dhanka socdaalka ah si loo xakamayo faafitaankiisa koonfur afrika ayaa weli sii haysata xanibaadaha heerka koowaad ee la dagaalanka omicron iyadoo ku adkaysanaysa inay la socon doonto isbeddelka xaaladaha xanuunka omicron ee sii kordhiya guud ahaan adduunka faransiiska ayaan keli ku ahayn marka ay noqoto ka hortagga nooca cusub ee koronafiraska ah balse waxaa iyana tallaabooyin dheeraada qaaday dalal ay ka mid yihiin koonfurta kuuriya iyo switzerland axmed maxamuud yuusuf telefishin ka saab aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam i fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber